السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الساق عبد الكسود وهذا كبير عقون تاغا ان عشر كان وحن كبرنينا ورتو حن سو قرني سي بروجكت 11 ايان مرينا how to add complex numbers طبعا اسكولات كوكو سو قادتين مركا او سي programming language ايان سمينينا هدنا انو بلابا hash include on try green هنا او paste okay stdio.h hash include stdlib or library dot header global function ayan sameynayna structure complex number curly bracket ino sohir global variable ayan u baahanahay real iyo waxaan isticmaali doonaa waa placeholder emac marka waxaan hadda u baahanahay main function int main wa main function key return 0 10 kan u dheer yahay global function ka ayaan soo qabaneyna waxaan leenahay struct complex number waxaan rabnaa lix doorsoome y1 iyo z1 iyo x2 y2 iyo z2 haddaba waxaan leenahay printf ayaan waxaan leenahay userka insert geli fast real number okay waa garanay halkaas scanf ayaan waxaan leenahay %d comma printf insert fast imaginary scanf ayaan waxaan leenahay %d oo integer ah operatorkeedana waxa uu ahaaye x2.image okay sorry halkan waxa uu ahaaye waa z printf insert second real number statement kan soo xir waxaan leenahay scanf %d oo integer ah comma y1.real ku xaro xagga printf insert second imaginary number %d y2.image intaas waa isla fahannay z1.real equal ayaa waxay la mid tahay x1.real plus lagu daray y1.real z2.image ayaa waxay la mid tahay x2.image image plus lagu daray y2.image condition ayaan isticmaalaynaa if haddii parentheses for waxaan leenahay z2.image greater than ay ka weyn tahay or ama equal ay la mid tahay 0 kadib maxaa dhacaya marka waxaan leenahay haddii saas ay dhacdo sum of complex number is ayaa wuxuu noqonayaa %d plus lagu daray waa %d i \n\n comma z1.real comma z2.image soohir sidaas ayaa dhacday lacala intaan waaba dhici weysaba else okay haddii sidaas noqon weyso sum of complex number is ayaa waxay noqonayaan markaa negative %d negative %d i \n\n comma z1.real comma z2.image waa rangareynaynaa waxa noo soo baxa waan fiirinaynaa insert geli first number numberka koowaad okay 44 insert imaginary number okay 12
insert second real number 88, insert second imaginary number 4. Absolute right. Sum of complex number is a waxay noqotay 132. Halkan imaginary again I ayuu wataa wuxuu noqday 116 ayuu noqday. Because 2 alif plus 4 was 16. Halkan 88 ayaa waxa loo geeyay 44. Run again. 2 alif 4 16 4 kale. Maxaa soo baxay? Waxa soo baxay okay 28 ayaa soo baxday because halkaas waxa noo yaala 2 alif halkan waxa yaala 16 wa 28 4 plus 4 imaginary 8 okay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. 10 kan halkan ayuu ku eegay.